وراك كإيمان يدي غاندا مامول كبنتي لان أيا كو ورام أيا إن إسمادا راقن كمامول كاسي أو شير دك دك أكو ياشي قروة أيا قو آميي إن دورا شدا لغو غلو سغال إي أفرتان حلبان إسلاماركانا لا إحترام قو آنكي مسيري أها إي أي دوان قاتين هو غانكا يا أضياش إسسي خاتمو وغانكا يا أضياش إسسي خاتمو وحي هري وشيغين إن أي قو آنكو غارين إناني صوحولين حلبانا دا بنتلان إياغا كوما تلايا إياغو شاقي إن هادا كدب إيهين مامول مدح بنان أو آني كاتر سنين بنتلان بيانكا إسي مادا داقن كا بنتلان أو أيكو سحيحيهين إلا صدن إسين أيا سيدو كالسو جيدي إني إس عسيلان حبنها إسي سي خاتمو كاجيرا قدiga حالين تا خلافات كا دورشا دا بنتلان إسي مادا داقن كا أيا سيدو كالب مغا عابي قدي إسي ماء أو كا كوبان شن حبنود كواسو كواس او كورجوكتين ايه قد ديگا حالين تا خلافات کا دورشة دا بنتي لان وحا اي سيد او كالسو جيديين ان مركا اي دورشة دا دعضو ما ملكا صوب بحا اسي مادا ايه وحقارت کا بنتي لان اي اساقاي مادان رمستيركا تيرادا کا بنان بارلمان کا بنتي لان اي اي کا بحين حل بانا دي قاتمو هسا اهاتي اسي مادا ايه شاقاي اناني وحبا اسكا بدلين حل لغا دورشة دا وحانا اي دالبادين ان اي اتكيان قوان كي اسي مادا بنتي لان اي سو سارين كودي نوفمبر سند كان إدلانا يلاباتن سدح إلاباتن إي أها إن دورشادو أي دعدو سيديدة جانايو سند كسو آدن إي لباكون أفر إلاباتن وقودن بين إستمادا أيا أجيدية سراكيشة يعيدة مادا قلبك سيدة إي بنتلان كنا ورقليني إن أي كمل من سياسة دا واجبات كودانا أي قوتان سكرت يهوفنان أي كود ديهان تهي غارهان مرحلة دهان حساسي يا أي بنتلان دحسباني سو قدiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka baarlamaanka lixaad ee Puntland ku socota musharaxiinta mucaarad iyo muhaafid labadaba ogeysiin bulshada reer Puntland ogeysiin ismada SSC Khatumo ogeysiin maamulka SSC Khatumo annagoo ah ismada hoos ku xusan waxaan koodi bisha 12aad 2023 soo saarnay gudoon ismo oo ku aadanaa ismari waagi ka dhaxeeyay siyaasiyinta danaynaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada Puntland go'aankaas oo noqday kiil isugu yimid horseedkana uu noqday in dalku aado doorasho anagu ku hanweynayn warina ku hanweyn in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah la isku raacsan yahay sharciyadna ka hesha dhamaan darafyada ay qusayso ayaa waxa soo kordhay tan iyo intii doorashada la aaday arrimo lagama maarmaan ka dhigay inaan soo saarno gudoon labaad sida cabashooyin ku aadan gudiga xalinta khilaafaadka arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka SSC Khatumo iyo baaqiyada iska soo horjeeda ee murashaxiinta xilka madaxweynenimada Puntland kadib khudbadii madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani uu xalay oo taariikhdu ahayd 28 bisha 12aad 2023 sida rasmiga ah ugu shaaciyay musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimo ee Puntland kuna sheegay in doorashada ay ka qayb galayaan 17kii xildhibaan ee reer Khatumo ee ay go'aanka wada jirka ah maamulka iyo ismada SSC ka soo saareen inaysan matalad ku yeelanayn siyaasadda Puntland waxaan xiriir la sameeyay ismada SSC Khatumo iyo madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland mudane Ahmed Cilmi Cismaan Karash oo labadaba inuu xaqiijiyay in go'aankii maamulka SSC Khatumo iyo ismadoodu uu sidii si yahay waxbana aan laga bedelin sidoo kale waxaan la tashi la sameeyay dalada ururada bulshada rayidka ah Punsa iyo xarunta cilmi baarista Puntland PDRC oo horay u kulmiyay qaybo ka mid ah waxgaradka Puntland kana soo saaray talooyin dhaxalgal ah oo ku aadan qaabka ugu hufan ee doorashada lagu gali karo hadaba maadaama ismadu ay yihiin asaasayaasha marjica iyo halka loo laabto xaaladaha adag annagu oo gudanayna xilka iyo mas'uuliyadda diineed tan isimnimo tan damiirka iyo tan akhlaaqiga ah ee naga saaran amniga wadajirka iyo habsami u socodka howlaha dawladnimo ee Puntland gaar ahaan arrimaha la isku hayo waxaan soo saarnay go'aannadan soo socda kuwaas oo ah gudoon isimo koow waxaan ixtiraameynaa qadarinaynaa soo dhaweynaynaa go'aanka masiiriga ah ee isimada iyo maamulka SSC Khatumo gaareen 23kii bisha 12aad 2023 waxaana gudoominay in reer SSC lagu tixgeliyo qaraarka ayaga tashiga ah ay wada jirka ku soo saareen labo waxaan bogaadinaynaa ismadii horey uga hadlay soo dhaweeyay go'aanka ismada iyo maamulka SSC Khatumo saddex
waxaan markale adkeynaynaa go'aanka ismada Puntland soo saareen 12/2023 ee ahaa in doorashadu ay dhacdo 8/1/2024 afar maadaama maamulka SSC Khatumo iyo ismadoodu ay si wada jir ah go'aan ugu gaareen in aysan matalad ku yeelan Puntland waa in doorashada lagu galaa 9/4 xildhibaan taasoo dastuurka waafaqsan ahna aqlabiyad ka badan tiradii ay ku ansixi lahayd doorasho ka dhacday Puntland oo ku qabsoomi karta 3 meelood oo 2 meelood xubnaha baarlamaanka una dhiganta 4/4 xubnood 5 ayadoo la xaq dhowrayo go'aanka maamulka SSC Khatumo iyo ismada waa in 2 xubnood ee reer Khatumo ee ka tirsan gudiga xallinta khilaafaadka ay baneeyaan xilalka ay ka hayaan gudiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland 6 waa in marka doorashadu dhacdo maamulka soo baxa ismada Puntland iyo waxgaradka Puntland ay isaga yimaadaan dhameystirka tirada ka banaan baarlamaanka Puntland 7 gudiga ansixinta iyo xallinta khilaafaadku waa in xulista xubnaha baarlamaanka ay waafajiyaan saxiixyada saxiixayaashii rasmiga ahaa ee sanadkii 2018 wixii aan sifo sharci ah isu bedelin sida isim dhintay oo qof kale u bedelay 8 si looga gaashaanto kalsooni darro iyo kala aamin bax gudiga xallinta khilaafaadka waxaa kor joogteynaya gudi hubin ah oo ka kooban 5 isim ee kala ah 1 Sultan Saciid Maxamed Garaase 2 Ugaas Cumar Geele Maxamed Kaneec 3 Sultan Zubeyr Xaaji Maxamuud 4 Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Guray 5 Sultan Ciise Maxamed Ciise 9 ammaanka Puntland waa mas'uuliyad wadareed qof walba uu ka saaran yahay xil muqaddas ah in la wada ilaashadana ay waajib tahay sida darteed waa in amniga iyo xasiloonida Puntland qof walba xil iska saara annagoo ka digeyna wax walba oo khalkhal gelin kara ammaanka dalka cidii ku gabad fashana dhinac looga soo wada jeedsanayo 10 waxaan si gaar ah saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Puntland ku wargelinaynaa inaysan ku milmin siyaasadda waajibaadkoodana u gutaan si karti iyo hufnaan ay ku dheehan tahay gaar ahaan marxaladan xasaasiga ah Abdulqaadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادة إذا نمانية ديت سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالك تاج بانجيغا إيا ديجيز جاسين تا أكو سوف تقلينا يعينا صومالي يقيمة جوك سوف الكرتير وفي وعاكو استعمالي كرتا وذيها دوكا إذا فاها الدوني ديت وفي أب كلاسو ديك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا